ururka dhalinyarada ee gobolada galbeedka Soomaaliland oo lagu magacaabo Samo oo fadhigoodu yahay dalkaasi Holland ayaa waxay deeq lacag ah soo gaarsiyeen gudiga abaaraha ee gobolada galbeedka Soomaaliland waxayna deeqdaasi lacagta ugu soo hagaajiyeen Muumin Xuseen Dholaal iyo sidoo kale Jaamac Talyaani oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Borama iyagoona si rasmi ah lacagtaasi ugu wareejiyay ayaa waxa ugu horeyn madashani ka hadlay Jaamac Talyaani oo uga wakiil isla markaana lacagta ay ku soo hagaajiyeen ururka Samo ayaa waxa uu sheegay anigoo magacaygu yahay Jaamac Xuseen Cilmi oo wakiilka dhalinyarada degan Hoodan oo dhalinyarada u dhalatay gobolada galbeedka ayaa waxa ay soo wakiisheen dhalinyaradaasina waxaa la yidhaahdaa ururkooga Samo ururka Samo baa la yidhaa dalka Holland meel degan waxa ay soo wakiisheen lacag $1,000 aniga Muumin bay noo soo wakiisheen waliba lacag $1,000 ayay noo soo wakiisheen inaan ku wadeejino guddiga caawimooyinka abaaraha joogaa guddoomiyihii iyo bacdii oo dhan ee gobolka Hawdu marka haddoo aan si rasmi u wareejiyo guddoomiyihii geestiisa isaguna waxaa uga mahad celiyay deeqdani ay soo gaarsiisay ururka Sobo gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Soomaaliland isagoo si rasmi ah lacagtani uga la wareegay ayaa waxa uu sheegay oo iyagu galay lacag $1,000 oo ay laga soo diray dulan ururka ay ka wakiilayeen waan ka wareejinay dadkii lahaana waan gaarsiin doonaa ilaahay waxaan baryaynaa inamada soo bixiyey inuu miisaanka xasanaanta maanta qiyaamaha ugu daro inamada wadana ilaahay uu ajir ka siiyo wadidoodaasi dadka loo geynayana inuu ilaahay subxaana wa tacaala nacfi u geliyo aada baan ugu mahadinaynaa ruban barone inamadaa soo diray baaraka allah waa ilaahay ni barakayaan leenahay xooggiina iyo maalkiinaba wasalaamu calaykum waraxmatullah isku soo wada duuba ma aha markii ugu horreysay ee dhalinyarada ama sidoo kale ururka Samo ay gacan ka geystaan abaaraha daran ee ka jira guud ahaanba gobolada galbeedka Soomaaliland wa Cabdullaahi Daahir Waciis telefishanka madaxa bannaan ee Bulsho TV magaalada Borama.